golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa waxa ay markii saddexaad si toos ah ay kaga soo horjeesteen qorshihii ra'iisul wasaaradda waddankani Britain ee habka ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub maalintii shalay labadii iyo barka duhurnimo ee waqtiga waddankani Britain oo baarlamaanka waddankani ay u codeen ay sameeyeen ayaa 344 waxaa helay qolooyinkii ka soo horjeeday ra'iisul wasaaradda waddankani Britain halka ay Theresa May iyo qolooyinkii markaas raacsanaa ay heleen 286. Baarlamaanka ayaad waxaad mooday inay si aad ay kaga dhex muuqdeen qolooyinka taageersanaa xisbiga Labourka oo markaasi iyagu helay 234 cod oo markaasi ka socday xisbiga Labourka 34 cod oo markaasi ay ka heleen Scottishka 16 independentiga iyo 10 markaasi ka socday xisbiga Irishka ee lagu magacaabo DUP. Codinta kadib ayaa ra'iisul wasaaradda waddankani Britain waxa ay sheegtay in xaaladda waddanka haatan uu ku jiro uu yahay mid aad u adag isla markaasna ay shaaca ka qaaday in waddankani Britain ay ka bixi doonaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub 12-ka bisha Abril ee sanadkani 2019. Laakiinse su'aasha haatan taagan ayaa waxa ay tahay 12-ka maalmood ee foodan ugu soo haya ee ka dhiman xilliga markaasi la qorsheeyay in ay waddankani Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Maxaa la gudboon ra'iisul wasaaradda iyo golaha baarlamaanka ee waddankani Britain? Golaha baarlamaanka ayaa ugu horreyntii waxa ay dib iskugu soo laaban doonaan 1-da bisha Abril iyagoo markaasi falanqayn doona habkee markaasi looga bixi kara oo kale ururka midoobay ee qaaradda Yurub haddii ay markaasi ay ku heshiiyaan qorshaha ay markaasi mar kale ay soo bandhigi doonto. Ra'iisul wasaaradda waddankani Britain oo haatan u qorsheysnayn ayaa waxaa dhici kara in ay ururka midoobay qaaradda Yurub ay u gudbiyaan isla markaasina go'aanka ugu dambeeya laga sugi doono madaxda sare ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Codayntii dhacday maalintii shalay ayaa durbadiba ururka midoobay ee qaaradda Yurub waxa ay go'aan ay ku gaareen in shir degdeg ah iskugu yimaadaan 10-ka bisha Abril waa 2 maalmood ka hor xilliga waddankani Britain la doonayo inay ka baxdo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Magaalada London ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaadyo ay markaasi ay soo diyaariyeen qolooyinka doonaya in waddankani Britain gabi ahaan ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay adkeeyeen abniga magaalada London qaybo badan oo ah gudaha magaalada isla markaasina ay qabqabteen dhalinyaro dhibaatooyin markaasi doonayay in ay goobahaasi ay ka geystaan. Arrimahan iyo sida markaasi mar waliba isku beddelaan waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishinka Somali Cable. Markii ugu horeysay ayaa xabsi weyn oo ku yaala waddankani Ingiriiska maxaabiista waxaa la siiyay xurriyad ay markaasi qolka iskaga furi karaan ayna fadhiisan karaan goob loogu talagalay in ay maxaabiista ay fadhiistaan. Xabsigan oo loo dhisay casriga ugu dambeeyay ayaa maxaabiistu markii ugu horeysay waxa ay xor ay u yihiin in ay ku dhex socdaan goobta loogu talagalay xabsigaasi. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay tahay arrin ku cusub caalamka. Inta badan maxaabiista looma ogola inay qololkooda ay ka soo baxaan ilaa mooye in ay xabsiga qolooyinka wardiyeeya ee qololka ay ka furaan. Laakiinse arrintan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey qolooyinka inta badan u dooda xuquuqda qofka bini'aadanka oo sheegay in arrintani ay wax weyn ay ka bedelayso nolosha dadka xabsiyada ku jira ee gebi ahaan waddankan Ingiriiska. Muddo 24 saacadood gudahooda ayaa qofkii labaad waxaa lagu dilay magaalada London. Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa waxay xaqiijiyeen saacaddu markii ay ahayd 2:40 ee galabnimo waqtiga waddankan Ingiriiska. Nin 40 jir ah lagu dilay isteeshinka tareenada ee lagu magacaabo Clapton Common. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ninkani 40 jirka ah goobta marka ay soo gaareen uu aad u dhiigbax
baxay oo na isla goobtaasi ay uu ku geeriyooday habeenka horeysa ay ahayd kadib markii 20 jir uu ku geeriyooday magaalada London isagana markaasi midiyo lala dhacay dhaawacisana uu u geeriyooday waddankan Ingiriiska siiba magaalada London ayaa waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay ku sii kordhayaan dilalka ay geysanayaan dhalinyarada da'yarka ee ku nool waddankani Ninka ugu da'da weyn ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay dhalashadiisu ay ahayd isla markaasina uu gaaray 111 sano ninkani oo lagu magacaabo Bob Wayton ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hull sanadka markuu ahaa 1908 bisha Marso ninkani oo markaasii wareysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in muddo uu soo noolaa isla markaasina waxyaabaha ugu badan ee noloshiisa wax ka bedelay ay ka mid ahayd inuu ahaa nin aad u degan isla markaasina walwalka inta badan iska ilaaliya waxa uuna sheegay inta badan xilliyada shaqada kadib inuu nasan jiray isla markaasina raashinka ugu badan uu cuno uu yahay boorashka dawladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay xaqiijiyeen in lacag gaaraysa 5.7 bilyan oo banka lacagta waddankan Britain ay hub ay kaga iibiyeen xulufada ciidamada waddanka Saudiga ee haatan dagaalka uu markaas uu ka dhexe oo dagaalka haatan ka wada waddanka Yemen ciidamadan xulufada ayaa lacagta waxa ay markaas ay ku iibsadeen ay u kala dhiibeen sidatan waddanka Saudiga ayaa waxa uu dhiibay 47 milyan oo banka lacagta waddankan Britain halka waddanka isku taga Imaaraadka Carabta uu dhiibay 600 milyan Qatar 143 milyan Masar 120 milyan waddanka Bahrain 70 milyan waddanka Jordan 43 milyan Kuwait 36 milyan waddanka Morocco 6 milyan iyo halka waddanka Senegal ay dhiibeen 300 kun oo banka lacagta waddankan Britain qoloyinka ka soo horjeeda dagaalka haatan ka socda waddanka Yemen ayaa waxay ku eedeeyeen waddanka Saudiga iyo xulufadiisa in ay markaasii bulshada waddanka Yemen ay gaarsiiyeen nolosha qofka bini'aadamka heerka markaas ugu xun hatan waa xubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga Tawbara kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo laacibinta dhalashadoodu ay tahay waddankan Ingiriiska waxa uu sheegay inuu qoondeeyay ugu yaraan 3 ilaa 4 ciyaaryahan oo u dhalatay waddankan Ingiriiska inuu kooxda uu ku soo kordhin doono maalinta birta ayaa waxa la filayaa inay ciyaarada xiisa badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska oo ah ciyaaraha Premiershipka kooxda Fulham ayaa waxay ku aadan yihiin kooxda Manchester City Brighton ayaa waxay ku baxayaan kooxda Southampton Burnley ayaa waxay ugu aadan yihiin kooxda Wolves halka Crystal Palace ay ku aadan yihiin kooxda Huddersfield kooxda Leicester ayaa waxay ku baxayaan kooxda Bournemouth halka kooxda Manchester United ay ku aadan yihiin kooxda Watford ciyaarta ugu dambeysa ayaa waxay tahay ciyaarta dhexmari doonta kooxda West Ham United oo ku aadan kooxda Everton ciyaarahaas iyo sida ay ku soo gabagabooban maalinta Isniinta hadduu eebba uraale uu ka noqdo ayaad waxa aad ku daawan doontaan barnaamijkeena kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga wararkani Great Britain iyo xubinteena kick-off ee ciyaaraha isboortiga waxaa fududeeyay shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antalya ee waddanka Turkiga sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.